kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa ujeedkiisu ahaa taageero loo muujinayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka soomaaliya khadra axmed ducaale iyo guud ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre kulanka waxaa goobjoog ahaa odayaal dhallinyaro iyo aqoonyahanno waxaanay dhammaantood sheegeen in wasiirku ay wax badan qabatay muddadii ay xilka haysay waxa ay ugu dambeyn dadka ugu baaqeen in la taageero xukuumadda cusub ee soomaaliya waxaan halkan ku taageeraynaa xukuumadda waxaanan gaar ahaan u sii taageeraynaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha khadra axmed ducaale oo aanu ku taageerayno waayo aragnimo karti hufnaan ay la timid taasoo sababteedu tahay in wasiiradu ay durtaba bilowday inay beesheeda la kulanto oo aanaanu hore xukuumadihii hore ugu hayn wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha marwo khadra axmed ducaale waxaanu leenahay xukuumaddana waa taageersannahay wasiirkana waa taageersannahay waxaan halkan leeyahay mudane madaxweyne mudane ra-iisul wasaare risaaladii aad soo dhiibteen wayna soo gaadhay waxaanu caddaynaynaa xukuumaddan inay tahay xukuumadda matasha xukuumadda shacabka shirkani wuxuu daaran yahay uun maaragtay in aanu soo dhoweynta wasiiradda oo runtii jifadeedii waxqabad ku leh oo qaranka waxqabad ku leh oo cid kasta ka dhex muuqata oo runtii aad muctarifu ah oo qof maaragtay runtii ah qof runtii u qalanta in maaragtay looga mahad celiyo waxqabadkeeda muddadii yarayd ay joogtay wasiiradda wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga khadra axmed ducaale khadra axmed kayse gabadhaasoo ah gabadha aqoonyahanada karti leh khibrad u leh hawsha loo igmada ee ummadda muddadii yarayd ay meesha joogteena waxqabad aada u muuqda ku tallaabsatay khadra axmed ducaale wasiiradda waxaanu taageero buuxdo oo kale ilaaba ula joognaa oo ku taageeraynaa waxqabadkeeda waayo waxay ka muuqatay qarankay ka muuqatay qaranka soomaaliyeed waxa aanu doonaynaa halkana isugu nimid hambalyo aanu siinayno una sidno khadra axmed kayse axmed saciid axmed telefishinka on cable magaalada muqdisho